kulan wanaagsan ku soo wada barnaamijkan xogta dunida oo ku soo gudbino warbixinada diblomaasiyadda ee dagaal kasta xogtani waxaan ku daahroogi doonaa barakeeta dagaalka ee Mareykanka iyo ciidamada badda ee Mareykanka oo isu dhiibay Shiinaha iyadoo dagaalba uusan qarxin iyo hadal ka soo baxay saraakiishani ee Mareykanka oo cadeeyay ku abuuray Washington iyo macluumaad kale oo muhiim ah shuruuc naafayn kara ciidamada badda ee Mareykanka ee galbeedka Pacificka si la mid ah sida Ukraine Ruushku u naafeeyay gobolka Kherson hadallada fashilka ciidamada badda ee Mareykanka dagaalka dhanka Shiinaha ee mar kale baraha bulshada qabsaday baraawaalkani oo muujinaya qorshayaasha military iyo suurtagalnimada inay muujinayso in Mareykanku isu diyaarinayo in Shiinaha uu kula dagaalamo galbeedka Pacificka waxa muddo dheer ay qiratay Washington iyo saraakiisheeda ugu sareeya dhinaca badda awood la'aantooda inay soo celiyaan awood maraakiibtooda dagaalka halka Shiinuhu si raaxa leh u ilaalin karo dagaalka ka dhacaya gurigiisa hortiisa falanqeeyayaasha militariga Mareykanka ayaa kor u qaaday daciifnimada ee ciidanka badda Mareykanka iyagoo aqoonsanaya inaysan saadaalin karin natiijo wanaagsan oo Mareykanka uu ku yeelan karo dagaal dhex mara Mareykanka iyo Shiinaha badda Pacificka saraakiisha Mareykanka ayaa isku raacay in faa'iidada ugu weyn ee Shiinuhu ay haysato ay tahay in goobaha lagu dagaalamayo ay si aad ugu dhow yihiin Shiinaha taas oo fududeynaysa in adeegsiga Shiinaha ee gantaaladeeda tirada badan ay go'doomineyso maraakiibta sahayda iyo saadka u sida ciidanka badda Mareykanka ilaa ugu dambeyntii ciidamada badda Mareykanku ay engegaan oo ay isdhiibaan tan waxaa ugu caansan hadal fayras ku noqday Washington oo uu sheegay madaxii hore ee howlgalka ciidamada badda Mareykanka Admiral Kerry Ruqot oo ka hor sheegay guddiga adeegga ciidamada qalabka sida ee aqalka Kongareeska Kerry Ruqot madaxii hore ee howlgalka ciidamada badda Mareykanka ayaa isaga laftiisa wuxuu soo xigtay ciidanka badda xoreynta ee Shiinaha isagoo qiray in maraakiibta saadka ee ciidamada badda Mareykanka ay noqon doonaan bartilmaameedka koowaad ee Shiinaha oo la burburin doono Anshin Sabhantin oo ahaan jiray sarkaal sare oo ku takhasusay kahortaga dagaalka ee badda hoosteeda oo ka soo shaqeeyay sidoo kale markabka dagaalka Mareykanka ee diyaaradda qaada ee USS Nimitz iyo sidoo kale USS Risafalta wuxuu su'aal ka keenay digniinta cusub ee Kerry Ruqot sarkaalka hore ee howlgalinta ciidamada badda Mareykanka isagoo sheegay in waxa sarkaalka ugu sarreeya ee Mareykanka uu sheegay ay tahay mid ka turjumaysa aragtida Shiinaha oo cadowga uu shaqeynayo in ciidamada Mareykanka ay yihiin kuwa daciifa laakiin doodaha xigay bogga Twitterka ayaa soo jeedinaya qeyladhaanta in ciidamada Shiinuhu ay ka sarreeyaan ciidanka Mareykanka Pacificka oo ay tahay dhibaatada joogtada ah ee horseedi karta guuldarrada Mareykanka soo gaadha bariga fog ee Aasiya galbeedka Pacificka waxaa lagu gartaa masaafo aad uga fog Mareykanka oo ku dhow Shiinaha iyadoo sii kordhayaan awoodda military ee Shiinaha ee badda bari iyo koonfurta Shiinaha waxaa ku yaala silsiladaha jasiiradaha koowaad ee dhaqaalaha ee Shiinaha iyo jasiiradaha labaad tan waxay fududeynaysaa siday sheegeen saraakiisha militariga ee Mareykanka in Shiinuhu ay garaacaan doomaha shidaalka ee Mareykanka kuwa raashinka iyo sidoo kale kuwa rasaasta u kala wareejiya maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda Mareykanka saraakiisha Mareykanka ayaa ku eedeeyay janaalada sare ee ka tirsanaan jiray ciidamada Mareykanka falanqeynadooda in Shiinuhu uu ka awood badan yahay Mareykanka inay muujinayso in durba ay isu dhiibeen awoodda Shiinaha bogga Yorosha Times ayaa arrintan ku taabtay dhowr falanqeyn bilayn lasoo dhaafay isagoo qiray nuglaanshaha ugu weyn qorshe kasta oo ciidamada badda Mareykanku ay la yimaadaan si ay uga hortagaan Shiinaha galbeedka Pacificka labada ciidan ee ugu weyn dhinaca badda Mareykanka Marinesku iyo sidoo kale Navy ee horbariyay nashqadeyntooda ciidamada ee dhinaca badda ilaa 2030-ka howlgallada badda oo loo qaybiyey dhowr qaybood ciidanka cirka ee Mareykanka iyo sidoo kale waxay horbariyeen istaraatiijiyadooda Rapid Dragon si ay u ururiyaan raadarada Shiinaha iyagoo adeegsanaya boqolaal gantaal oo laga soo ridayo diyaaradaha xamuulka qaada si kastaba ha ahaatee fikraddan howlgalka weli way socdaan diyaarna uma aha in la adeegsado sida sheegay khubarada militariga dagaalka ka socda Ukraine ayaa muujinaya sida cadowgu uu bartilmaameedsan karo khadadka saadka dheer Ruushka ayaa qayb ahaan ka baxay gobolka Kherson oo ku yaala galbeedka webiga Dnieper bishii November sababtoo ah Ukraine ayaa bilowday inay garaacdo khadadka sahayda
روشكا او قودينيه قرشياشا ادنا دير مارك الله ايغو هادالك روغاد شينو عسكو داي دونا ان سيداس او ييلو خبراد ايا شرحاي سيدا شيدالك او يهي قيبت اقوين اه دقالك بادا يو انتا قدري ان انتا بدن عيدما بادا ايسان او اقلان اني هوس او دعان اوادو دبغالك بلاباتن ايشان حتى وقتيا دان بادا تسالا هان مراكيب دو حبوبوريا امريكو حيو بهايين ان شيدال اي كوشبتان سدح دي مالموت بهالمر سيدو كلي مراكيب دا دقالك وحيو بهايين اني هلان ساد حب او چوكتا سيكا بحسان دقالك اي دين عبريغا تاس او عقبتكو اه مراكيك يدو شينو اسكو دايو انو بربوريو مراكيب دا اساتك او سيدا عيدك بادة مراكيكا تسالا هان مراكب كهنري جاي كيسر كلاس امريكا بوهيديس شيدالك وحي هلبولو انقوندونان بوحينتا شيدالك امراكيب تبادي امريكا وعزيدو كلا انقوندونان برتلماميتك وغوريا اقرشاه شينها مركا ديب اقول لابان ايو كورجيسا إلا اقود باينتي مراكيب تدقالك امريكا اي انجيغان شيدالاان سلقيادا كشاقيا لما يستيرك حرماه سادك ايا فضوديا اوود عيدما بادي امريكا دقالك تسالحان عيدماد باد امريكو كوحي سلقنو عاس اي كوليهين سنغابور يسيدو كالاقوام يدو حرو دساتك عيدماد باد امريكو كي اكو تالي سنغابور اي تاي تيرك اقوين عيدك مرينيسك امريكو كي يسيدو كالهالبولو اوا صفكو رايسي اولاد دقالمان شينها كوبا عفن سيكستهاتو حاسو بحي خلاف كود حي البادا عيدان اي باد امريكو كا اوا مرينيسكو يسيدو كالا عيدماد نيفي marka la eego sida shiinuhu u jecel yahay inuu sameeyo istaraatiijiyad dhameystiran marka hore wuxuu isku dayayaa inuu burburiyo saldhigyada saadka ee maraakiibta dagaalka ee Mareykanka kor inta uusan la dagaalamin ciidanka badda Mareykanka tan waxay soo badhigaysaa xaalada murugale taliyaasha ciidamada badda Mareykanka kuwaas oo lumin doona ikhtiyaar kasta oo halgal joogta ah oo u arka dagaal kasta oo kale inuu yahay mid aan faa'iido lahayn aqbadaha noocan oo kala ah in laga gudbi karin ee saaran Mareykanku uma muuqato inay diyaar u tahay inay wax ka qabato aqbadaha howlgalka ee badbaadinta ee maraakiibta diyaaradaha qaada waxyeeladooda ama sidoo kale badbaadinta shaqaalaha saaran dhibaatada soo gaadha maaha wax fududay hadallada niyad jabka ee saraakiisha ugu sareeya ee Mareykanka ee dagaalka dhanka Shiinaha ayaa imanaya iyadoo xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha uu sii xumaanayo oo sabab u ah xiisadda sii kacaysa ee arrinta Taiwan iyo isku dayada ee Shiinuhu ay ku cabsi gelinayso Japan ku xadgudubka hawada Mareykanka ee adeegsiga basaasiyada ee Shiinaha iyo sidoo kale taageerada ee lagu eedeeyay Shiinaha duulaanka military ee Ruushka ee Ukraine. Saraakiisha ciidamada badda ee Shiinaha ayaa sheegay in darbaha ay ku dhufan karaan ciidamada badda ee Mareykanka iyagoo ku hawlgalaya kooxo maraakiib ah oo weerara iyadoo maraakiibta ee wax burburiya iyo kuwa kale ee dagaalka ay gelbinayaan iyadoo labadaba Beijing iyo Washington ay ka fikirayaan khilaafka mustaqbalka ee Taiwan. Waxaa muhiim ah in la tixgeliyo qarashka suurtagalka ee dagaalkani. Duulimaadyada buufinada sare ee Shiinaha ee Waqooyiga Amerika waxaa jira calaamado muujinaya in Beijing iyo Washington ay isu diyaarinayaan wax aad uga sii daran iska hormadyada hubaysan ee Taiwan. Sida sheegtay Shiinuhu ilaa hadda madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wuxuu ku adkeysanayaa hadalladii sekretarada oo ka dhana Shiinaha in weerar military oo Shiinuhu ay ku qaado Taiwan uu ka difaaci doono. Bisha Sebtembar ee la soo dhaafay tusaale ahaan wuxuu sheegay in ciidamada Mareykanka ay difaaci karaan Taiwan haddii dhab ahaantii Shiinuhu ay damacdo in weerar military ay ku qaado